nolol kastoo qurux badan oo banaanka la soo dhigo aakhirka waxay ku dambaysaa fashil iyo foolxumo sababtu maxay tahay haddii maanta aad ka sheekaysid jaceylkaaga ninkaaga u qabtid naagtaada u qabtid ciddaada u qabtid oo dhahday ciddaada ninkay waa ninka adduunka ugu fiican aad dhahday naagtayda ama xaaskayga waa xaaska adduunka ugu fiican ugu quruxda badan ugu qiimaha badan jaceyl i tustay waxaan i tustay gurigaagii noloshaada in aad public ka soo dhigtid biri markii aad kala tagtiin waxaa ku qasban tahay inaad soo caysid marka qofka ashala tirahdo waa qofka ugu fiican adduunka biri haddaad dhahdid waa qofka ugu xun adduunka adigu maxaa noqonaysaa qof beenlow ah oo aanan weji lahayn oo la wajiile ah inta noloshaada aad ka dhigi lahayd jirjiroole waxaa kuu fiican nolosha quruxda badan ee xaaskaaga ama soojkaaga inay kuu ahaato bareefad sirta noloshana ee ahaato mid qarsoon nolol kastoo qurux badan way qarsoon tahay nolol kastoo qaab darrana waa bannaankay taalaa sababtoo ah aniga qofka adduunka ugu jeclahay ma jecli inaan soo bandhiga ama aan soo fadhiisiyo ama aan kasoo sheekeeyo soo fadhiisto dho ninkayga saan waaye xaajigayga saan waaye saan uu yahay waxaanuu sameeya inaan dhaha ma ahan haddaan dhaho maanta oo ka sheekeeyo biriid adduunyo wax walbaa dhici kara in haddana meesha soo fadhiista aan soo caayay noqonaysaa soo maha marka ilaahay waxaas naga koriyo insha allah aad umahadsantiin fiidiyowga dhammaysta haddii kaleeto nuxurka ma fahmaysiin uu ku socdo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا سلام دماء ولا الله كحول الشانل كي ومالكستو أنتم كجوكتين حنير جينيا خير عافمات فرحات بش إبرواقينا كنا ولدتين إن شاء الله انتي نحن نوصل إلى عافمات السي انت عافمات قبطة الهوسية دي إن موضوع أما برنامج كان قهل الدور عاو وحاواي إن فشل جعل كسوشيال ميديا إن انت بضم وحا أغني هاي وان كدركسن هاي ضدك جعلك كوتشيلا سوشيال ميديا إنه لاست نقطة متفشل معي هدي أهان لها تدك صورة صورة ديجو هدي أهان لها تدك يوتيوب كله أو يوتيوب كوسا بنديجو سوشيال ميديا قيبيت كل دونه لم تدك كوسا بنديجو حرير كود جعلك هني ناقص قبو كوفرانت استوي محدي جري استونم وهاد كده سألوه سربو كو صورة صورة بنديجو أيوة محدي جري شير كود له عروض طادي دون كود لقنا عيو وحصل نرش هذا قف هدامر بأرك تقف نرش يسوق لما يسترن كان ميديا last game wuxuu noqonayaa qof hashilmo ku guul dareysta jecelkiisa sababtu waxay tahay adi noloshaada qaaska waa nolol qurux badan oo adigu qaas ah waana bareefad hadaa banaanka soo dhigtid oo dadka dhan ala wadaagtid oo dhahayd qof walba i barta i arka hadda maanta waxaana ku cunay caaw waxaas ku casheeyay sariirtaas ku seexday meeshaana maray xaajigeygii aniga waxa isla joog marnay meel heblo waxa isla soconaa meel heblaayo xaflad hebla ka qayb galnay haddaan maanta taaka usoo bandhigtid noloshaada dhammaystiran oo meeshaa martid waxaa cuntay waxaa cabtay waxaa qabatay wax alla wixii aad suubiso dhan haddaa hor keentid dadka maalinka dambe waxaa kugu imaanaysa fashil inta badan way dhacdaan 95% way dhacdaan jaceylka social media oo fashil noqda tusaale aan siinaa marka intaan tusaale aan siin ka hor waxaa marka keenayo idin sheegaa fashilka waxaa keenayo adiga waxaa la rabaa noloshaada iyo reerkaada iyo qoyskaada iyo afaarahaaga inay qaas ku ahaadaan dadka haddaa bartid caawa haddii lagaa soo xanaajiyo inaad dhahayd caawa way xanaaqsanahay aniga xaajigii baa isku kacsan ninkii hadduu asagana uu dhaho aniga xaajiyadii baa isku kacsan saanaa nahay fikirkiina nala soo wadaaga waxaana dhex maraya waxay yihiin haddaad soo dhahdid markaa farxadsantihiin inaad dhahayd caawanta farxadaa noo soo siyaaday meel heblaa maanta aadnay cunugaa waan qalanay cunugaa noo soo kordhay uuraa yeelanay maxaa la dhihi jiray dhakhtar hebel aan tagnay maxaa la dhahaa waxaa marnay dukaan hebel aan wax kasoo adeeganay shopping kasoo samaysanay cashaa kasoo cunay muqaayad kala kacsanoo halkaas joogta hadaa maanta dhan gurtidoo dadka aa horkeentid beri maxaa diiday markii lagu furo ama isdagaashin inaa ayadana inta soo fadhiistay aad tahday ilaan ceeb kulama noqon shalay markaa dhahaysay waa faraxsanahay ninkii baa saan yeelay naagti baa saan eesh markaa dhahayseen inta isgurayseen ceeb ma idin lahayn sooma laakiin maanta beri markii aad kala tagtiin ama ay isku dhacdiin islaantii waxay soo fadhiisanaysaa idan youtube haddaa laba youtube laheedeenna waa bes booye waa ugu daranta haddii hal youtube aa wada laheedeen halka youtube soo fadhiisanay ama social media qaybihiisa kala duwan soo fadhiisanay waxay ka sheekeynaya marka مسلسل waxay ka dhigaysaa dhacdooyinkii soo maray oo dhan wixii ay soo marteen habeen hebel saas oo dhahay waxaas ugu sameeyay habeen hebel saas qalo ugu yeelay aynaha adna waxa leedahay habeen heblaay saas ay ugu yeeshay qof xunay ahayd qof fiican shalay maxay ku ahayd qoftaas dheemanay ahayd nacnac bay ahayd qof aad u jeceshay ahayd meel walba gelin jirtay hal daqiiqo hal saac hal second gudaheeda waxa ku hilmaamaysaa wax ala wixii xiriir fiican in dhex maray second waxa ku xigo
waxaad tirtiraysaa wax alla wixii video iyo sawir isla soo gasheen dadka xataa caadiga oo aan noloshooda social media keenin markay kala tagaan ama maxaa dhihi jiray istiqlaafaan tartiib waxooda xalistaan haddayna xalisanin oo dhacdo saas lagu kala tago calafka uu ku dhamaado qof inta soo istaagta sawirkaada hore tirtirayso ama maxaa dhihi jiray gadaal ugu noqonayso wixii dhacay waa ma jirto waa laga gudbaa laakiin idinka marka hore musalsal waxaa ka dhigteen noloshiina dhan oo ah dadka bulshada shacabka hor keenteen oo intaasoo malaayiin oo soo ole ajnab iyo soomaaliba leh hor keenteen marka beri waxaa ku qasban tihiin marka hal habeen isdagaashiinba inay hor gadaal ka tirtirtiin fideogii habeenka cashada waxaa ku xijinaysiin fideogii faraantigaliskiina waxaa ku xijinaysiin fideogii maxaa dhihi jiray wareega habeenka soo wareegaysa wixii dhan aad ku xijisiinaysiin fideoga u sheekeynaysiin noloshiina quruxda badneed ku xijisiinaysiin dhammaan wixii dhan aad tirtiraysiin waxaas maxay idin keen inta ka horeysa waxaa fiican haddaa marba social media ku jirto inaad ka gaashaamatid inaad noloshaada dhan abnaa kasoo dhigtid tan kale nin rago oo inta meel soo fadhiisto ku faanayo xaaskaygibaa saan wallaahi aniga ma ilama qumana sababtaa ninka ragga oo naagtiisa jecel waa midka qaryo siraha iyo jeceelka iyo rabitaanka iyo maxabada dhexdooda ka jirto midka qarsada waa ninka ragga ah oo ogoleen dadka kale inay ka maseeraan ama ay ogaadaan sababtaa jeceelka waa wax qurux badan soo maha aduu qofka aad jeceshahay hadduu qof fiican yahay ma rabtid haddaa gabar tahay waaba ka maseeray haddaa ninkaaga meel soo fadhiista maanta afaanfaanisidoo intaasoo milyan oo naagood meelay kaa fiirsanaysaan nin haddaad maanta ugu sheekayso ku dhahayd ninkayga saan waa beri waxaa laga yaabaa ninkaaga inay soo raadsado contactigiisoo dhanna meesha ku qoran yihiin soo mahan waa ka maseeray naag damiir la daata oo rajo dheer ah kasii qabtid laakiin haddaa mustaqbal dheer kasii qabtid xataa ma sameynaysid inaad sawiradiisa aad soo dhigtid baraha bulshada aad soo dhigtid oo maanta aad ku xayeysiin ugu samaysid si aan lagaaga arkin ama lagaaga cayuumin sawirka naftirkiisa cayuun buu leeyahay waadna aragteen xadiista iyo sida oga hadlayaan culummada inuu sawirada iyo xataa ilmaha lasoo bandhigo iyo maanta dhan xiriirka qoyskaas lasoo bandhigay dembiga kaasoo gaari karo iyo isha iyo lacada ku dhici karta ilmahaada hal habeen cunugaaga hataa sawirkiisa soo dhigtid qodku qof walba dad waxaa ku jiro wax walba ishooda ay tahay ku jiro soo maha dadka qaar baan ku dhehaynin xataa maasha allah qofkan waa saan cunugan wuu qurxan yahay reerkan waa reer qurxan dadaan ku dhehaynin dhahayay acuudu billaah dadkan maxay ahaayeen ku dhahayaa jirso intaas il bay kugu noqonaysaa qofkii xataa aan waxba ku dhehino isha kugu raaco oo dhaho dadkan dad fiican waaye xataa oo dad aad isu jecel waaye qofkaas naftirkiisa ishiisaa kugu dhacayso sababtu maxay tahay asaga naftirkiisa il baa ku raaciyay soo maha marka isha bini aadamku waa cajiib buur bay jabisaa la dhahay macadalahi qoysay u burburinayn hadda waxaan arkayaa waxaan maqlayaa rasmi iyo waxaa kala tegay farxaan rasmi baa xalfad bay dhigatay oo tiri hargeysa waa ka tegayaa marka horeeto way ku qasban tahay inay soo bandhigto sheegto sababta marka hore soo bandhigto samaha dir jaceelkay waa kana ninkay waa kana waxaana isku nahe waxaana naga dhexeeyay tirahdo nolosheeda dhan marka hore public ka soo dhigtay hadda marka private ma ka dhigi karto wixii ku dhacay inay soo bandhigtaa waxa kala arkay leel caato in kastoona hubin iyo gabadhii u guursaday oo leey way kala tageen oo maalmo dhan la wareejinayo leey way kala tageen saanay yeeleen maxaa keeni kara dadku way kala tagaan furiin dad isfur hadda ugu horeyso hadda koow ma bilaabanayo umadin ilaa xaawi aadan baa lasoo furi jiray lasoo guursan jiray furiinku ilaahay baa jideeyay guurkana ilaahay baa jideeyay maaha marka had wax soo kordhay oo la dhihi karo furiinku waa ceeb maaha ma jirto maaha soo ma inkastoo xunyoona fiicneen haddana ceeb maaha furiinku waa la kala tegi karaa dadkooda isfahmi waaya laakiin waxaa daran marka hore haddaa noloshaada social media soo dhigtay dadkan hadda kuma daynayaan maalinkaas oo dhan waxay kurayaan oo shraadinayaan warkaada meesha ku dambeysay ninkii ku qabood meesha keentay ama naagtii ku qabtay meesha keentay wixii idin dhexeeyay soo marayaan talaa marka idin siina walaalaha Soomaaliyeed ee social media oo isticmaalo inay kusoo bandhigaan noloshooda quruxda badan noloshiina quruxda badan waa mid ilaahay idin siiyo ina ilaahay ugu xamdisiin ugu shukrisiin baa leedihiin oo dhahdeen alxamdulillaah shukru oo ilaahay gacmaha ugu taagteen nimcada ilaahay idin soo siyaadiyo ubadku ilaahay idin siiyo farxadu ilaahay idin siiyo qoyskiina hadduu qoys qurux badan oo dhisan oo jecel iyo maxabo ku dhisan yahay waxaas dhan ilaahayna ugu shukrisiin baa leedihiin bini aadamkana iska tustiin ama iska bartiin ma aha even haddaa xataa soo bandhigaysid labadiina qof aragtin xataa inaa barnaamij lamaana aa wada jeshiin waa wada jili kartiin laakiin noloshiina kale waa ka qarsan kartiin soo maha laakiin barnaamijyadiina kaleeto waxyaabaha kaloo soo daynaysay madaadiladiina quruxdiina qaabkiina kale waa soo bandhigan kartiin laakiin waa isjecelnahay jeceelkayga jecel lamida ma jiro noloshayda horaa ka sheekeynaa jeceelkayga horaa ka sheekeynaa guurkaygaa ka sheekeynaa farxadda reerkaygaa ka sheekeynaa waxaas dhan wax idin fiican maan aayihiinana ma fiicna haddaa maanta bartiin dadka inaa uga sheekaysiin jeceelkiina birina waana uga sheekaysiin furiinkiina iyo dhibaatadiina afka shalay marka qofka aad ku ammaantay oo ku tiraad hebel wuxuu ahaa ninka ugu fiican adduunka heblaayo waxay ahayd naagta ugu fiican adduunyada ma jirto qof aan la barbardhigo qof aad iyo aad ii jecel
qof qiimo badan bay ahayd ashal soo dhahday maanta markii aad kala tagtid isla hal saac gudahooda ma naga dhaadhacsiin kartaa heblaayo waxay ahayd heblaayada ugu xun adduunka ama hebel wuxuu hebelka ugu xun adduunka now midaas mid suurtagelaysa ma ahan dadkuna kaama aqrisana adiga waxa lagu qaadanaya qof dabaala ama dadka inaad ku maadaysanaysid noloshiina fiyuus hayuna noqonin lacagta adduunka waxaan waa laga tagayaa lacagna yeena noqonin waxa iimaankiina ku xiran iyo noloshiina waa wax qurux badan inaad qarsatiinna aad ay muhiim u tahay masti u tahay nolol kastoo qurux badan oo qarsoon qurux bay ku dhamaataa iyo qiimo nolol kastoo banaanka lasoo dhigan foolxumiyo waxay ku dhamaataa fadeexo dadka hadda aan soo sheego labada qof kaliya ma aha dadka hadda noloshooda public ka soo dhigay oo fashilkuna uu kusoo dhamaa dad badanaa jiro laakiin hadda newska taagana kaas ah waxaan soo afka ugu soo qabtay inkastoona qaarkood aan wada hubin ilaahay iiga ogyahay waxa jiro laakiin wixii anaga ayaga aan ka aragnay qaarkood dadka axtaamahooda dhama dadka iyaga qaarkood wixii aan ka aragnay leeyahay waxaan ii sheegay marka si guud ahaan barnaamijka waxaan uga hadlay muxuu ahaa inaan nolosha aan social media public looga soo dhiganin ayna qurux badnayn inaan noloshaada dhan social media aa wada keentid ama aa public ka soo dhigatid oo ciyaalkaaga soo bixisid oo ninkaaga soo bixisid oo naagtaada soo bixisid oo dadkii oo dhan qoyskaaga kan u yar iyo kan u weyn anaa meesha soo saftid aad dadka bartid biri qof ka mid ah haddii qofkaas la waayo waxaa ku qasbanta inaad sheegtid qofkaas meesha ku maqnaa marka intaasoo su-aal aqraada intii ku imaan lahayd ama lagu weydiin lahaa soo kaagama qurux badnaa inaad noloshaada qarsatid iyadoo kuu qiimo badan nolol kastoo qarsoon aad bay u qurux badan tahay nolol kastoo banaanka taalana marka dambe mugdi iyo waxay ku dhamaataa madmadow waa fikirkayga is inta aan ka arkay dadka jeceelkooda kusoo bandhigo social media qofkii ashala amaantay horta really aniga xaqiiqo weligay masoo bandhigay horta nolosha qoyskayga oo dhammaystiran masoo bandhigay sababtu maxay tahay maanta haddaan idin baro oo idin tuso oo idinka dhaadhiciyo qoyskayga waa qoys fiican ninkayga waa noocaan kan waa haddaan idinka dhaadhiciyo biri dad bini aadan baa leeyahay markii la iskhilaafo ama wax ay soo kala dhex galay ilaahay hanaga haayeen soo idin dhihi maayo haddana ina meesha soo fadhiisto dadka ninkayga wuxuu ahaa ninka adduunka ugu xun wuxuu ahaa ninka ugu qaabka daran saas buu ahaa soo idin dhihi maayo marka afkii ashal ku ammaanay maanta ku ammaanay biri inaan ku caayo waa ceeb waana laga fiican yahay waxaana noqonaysaa qof la wajiilaa noloshiina quruxda badan iyo qiimaha badan iyo jeceeladiina inaad qarsatiin aad iyo aad u fiican tahay intaas waanaha idin ahaato waxa aad maanta samaysayna biri ha ka shalaynina idinkaa soo bandhigaysa noloshiina idinkaana biri ka shalayni doontiin hataa marba soo bandhigteen ha ahaato saa usoo bandhigteen hadhowna ceebihiina markaa banaanka soo dhigtiin ha ka xumaanina ama dadka inta ka hadlaan ee soo qaataan oo ladhaho saanay ahayn dadku saanay ahayn dadkana waa dambaajinaysiin idinkana had wanaag miyaanan samaysanin soo aad aad wada mahadsantiin asxaabta quruxda badan ee ugu soo biirtan waa idinkaga mahadcelinaa komitiyadiina sida wanaagsan oo ila joogtiin waxaan idin leeyahay ilaahay idin jeclaado aad idin jeclahay